magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer waxaa ka socda howlgallo kala duwan oo ciidanka ammaanku ku xaqiijinayaan xaaladda amni ee gobolka iyo midda magaalada burco howlgalladan amni ayay ciidanku ku baadhayaan baabuurta noocyadooda kala duwan maadaama diyaar garow loogu jiro xuska 20 guurada gooni isutaaga somaliland taliyaha qaybta booliska gobolka togdheer gaashaalo sare axmed maxamed guutaale ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladan ciidanka booliiska gobolka togdheer iyo saraakiishiisii runtii maadaama aynu ugu soo dhowdahay aydin may ama aynu gooni sutaageenna jamhuuriyadda somaliland maalintii aynu la soo noqonnay ee dowlad qoladii la odhan jiray soomaaliya aynu dib ugala soo noqonnay halkan ciidankaasi diyaar wuxuu ku yahay u yahay howlgal uu maalmahanba waday runtii oo magaalada sidii caadaduba ahayd xagga nabadgelyada ayaa caawa haddii alla ka dhigo waxaa noo qorshaysan inaanu magaalada gallo caawa oo ciidanku galo magaalada iyadoo ay maalmahanba runtii ay hawshaas dee diyaar oo ahaayo diyaar garow ay ku jireen dadweynaha gobolka togdheer ee sharafta badan oo had iyo jeer gacan buuxda siiya ciidanka booliiska ama wada shaqayn dhow ay leeyihiin waxaan iyagana si gaara ugu codsanayaa inay ciidanka booliiska gobolka la shaqeeyaan amnihaan in ay si dhow iyagoo nala shaqayn jiray awalba inay nala shaqeeyaan oo ciidanka qadariyaan oo tixgeliyaan oo shaqadooda ay ku tixgeliyaan had iyo jeerna ciidankana kelmaddaanu faraynaa waxa weeye runtii isagoo ciidankana ciidan bisil ah la soo baray la dhaqanka dadka iyo sida loola dhexdooda looga shaqeeyo iyo dacwooyinkooda loo qaadaba ay u tababaran yihiin ayaan ka codsanaya in ay muxuu ahaa ay dadkoodan ay ka dhex shaqaynayaan ay muxuu ahaa ay u turaan in aad si wanaagsan oo cadaaladi ku jirto inaad dadka had iyo jeer aad uga dhex shaqaysaan anigoo aaminsan in aad hawl adag haysaan oo maalmahan waa tadogeydeen waxaa maraysaen gaardigii baa maraysaen oo u diyaar garoobaysaen aydin may 18 may haddana dhinaca kale markaad eegto nabadgelyadana idinkaa gacanta ku hayay ilaahay baa haya dadkeenna laftigooda dhibaatooyin baa inagaga yimaada dee waa dadkeennii kolley dulqaadka mar walba aynu dulqaadka ogaano dadweynahana waxaan leenahay ciidankiina u tura idinkay idiin shaqaynayaan idinkoo degan dacwadaha wixii dacwadaad qabtaan u sheegta saldhigyada iyo laamaha dhammaantood halkan aad baan ugu bogaadinayaa waa fahmi kayse xirsi bulsha t v burco hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 afargees ama xidig 2 eber 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida tacaladeeda. Dahabshiil hawl fudud.